shir looga hadlayay amaanka ayaa saraakiisha ciidamada iyo wasiirka amniga galabta ku dhaxmaray magaalada Dhuusamareeb maxamed abdulwali tuuxow oo dhuusamareeb jooga ayaa warka inoo soo diray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug waxaa lagu qabtay galabta caasir liiqay shir looga hadlayay amniga caasimadda dowlad goboleedka galmudug waxaana uu ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka galmudug shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka galmudug iyo sidoo kale heer federaal waxaana shir guddoominayay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda soomaaliya maxamed abuukar islow waxaa kaloo ka qayb galay wasiirkii hore ee amniga maamulka galmudug saadiq sheekh yuusuf waxyaabaha looga hadlayay ayaa intaa badan waxay hay'adaha waxyaabaha ka taagan magaalada Dhuusamareeb kuwaas oo ku saabsan banaanbaxyada ka dhacaya magaalada iyo sidoo kale toorabshadaha ka dhici karaya magaalada sidii looga hortegi lahaa maadaama magaalada lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta beelaha degdegganada galmudug oo Dhuusamareeb ka furmaya saraakiisha ciidan iyo sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay isku xog wareysteen waxyaabihii uga qabsoomaya sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb waxaana wasiirku mar uu la hadlay saraakiisha ciidanka galmudug iyo sidoo kale heer federaal uu ka codsaday inay kaalin buuxda iska saaraan sidii amniga magaalada loo xaqiijin lahaa isla markaana dadka martida ah ee ku sugan Dhuusamareeb loola socon lahaa amnigooda maadaama shir lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb shirkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Dhuusamareeb maanta uu ka dhacayo dibadbaxyo kala duwan kuwaas oo midna dowladda lagu taageerayo midna looga soo horjeeday iyadoona banaanbaxyaasha markii dambe ay isugu yimaadeen goob fagaaraha kadibna halkaas markay isugu yimaadeen ayaa waxaa kala dhex galay ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb iyagoo doonayay inay gacan ka hadal isku beddesho arrintu maxamed abdulwali tuuxow idaacadda kulmiye Dhuusamareeb gudoomiyaha degmada yaaqshid ayaa maanta albaabada isugu dhuftay mch ka degmadaasi xilli bukaanno ay jiifeen cali cilmi salaad ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya waxaa gelinkii dambe ee maanta albaabada la isugu dhuftay xaruntii mch ka ee degmada yaaqshid ee gobolka banaadir kadib amar ka soo baxay gudoomiyaha degmada yaaqshid muuse geesey ciidamo ka amar qaada gudoomiyaha oo degay xarunta mch ka ayaa amar in albaabada la isugu dhufto xaruntaas oo xilligaas waday shaqadii ay u haysay bulshada degmadaas idaacadda kulmiye oo la xiriirtay gudoomiyaha degmada yaaqshid muuse geesey si ay wax ugu weydiiso xariga xarunta mch ka ayaa sheegay inuu asi amray in la xiro xariga xaruntani waxa uuna ku eedeeyey in musuqmaasuq ay sameeyeen dadka xaruntaas maamula mch ka waxaa loogu talagalay inuu bulshada adeeg siiyo si cadaaladna u siiyo musuqmaasuq ayaa yacni ka jira kiiskaas aan baaraynaa marka aanu yacni ogaano kiiskiisana waa la fasaxaya wasaaradda caafimaadka iyo adii fanka kiksiinaya aan yacni u yarnay haddii ay yimaadaan oo aan wada fariisana waa fasaxayna insha allah marka waa loo yarnay imaan waayeen wasaaradda caafimaadkana waa saragnay anaa lugayga ugu tagay ee adii fanka bixinayana way imaan waayeen dhibaata ka jirta adaa sidhibaata ka jira maxaa mijir ku ahay imsiyaashada kale amaan ka joojiyo dhibaatada aan arkay yacni hadda inaan social media ka hadlo ma rabo waxaa maamulka ay kusaysaan kalakalesamakaasaatamayna waxaa weeye waxaan kuu sheegay jumladaan kuugu sheegay tafaasiilka waxaan gelaynaa marka aan inta baaro in kiiskaas aanu yacni ku wada hadalno mas-uuliyiinta ay kusays ka wada hadlana kadib aan ka hadlaynaa waxaa mchya u jeeda yacni markay ugu badatay laba boqol oo mita saddex boqol oo mitira jira kuwaas ayaa laba ilaa ka jira waana isticmaalaya mch ka degmada yaaqshid ayaa bulshada degmadaas u haya adeegi muhiim ah oo ugu horeeyo gargaarka degdega ah in ka badan 2.5 million oo ku nool kenya soomaalina ay ku jirta ayaa wajahaya macluul aad u daran wariyaheena maslax abuukar xaaji ayaa warka inoo haya in ka badan 2.5 million oo ka mid ah shacabka kenya ayaa wajahaya macluul iyadoo xaalado abaareed oo dalka ka jira iyo gawaabsi cunnada dalka ah ay ka sii darayaan sida ay baahiyeen guddiga maamulka qaranka ee maaraynta abaaraha oo magaciisa loo soo gaabiyo NDMA hay-adda warbixinteedii ugu dambeysay waxay ku sheegtay in tirada dadka haatan wajahaya cunayarida ay gaarsiisan tahay 2.6 million oo qof taas oo ah koror ku yimid dad lagu qiyaasay 1.6 million oo ruux oo bishii maajo ee sanadkan 2019 caawinaad loo raadinayay waxaa weli jira digniino hor leh oo ku aadan in bisha Oktoobar eena soo aadan ay xaaladaha abaareed ku sii baahi karaan deegaano hor leh dadka guud ahaan ay saameynta ku yeelan kartana ay gaari karaan 3 million oo qof oo u baahan in si degdeg ah loo caabiyo waxaana ay u badan doonaan haween dhallaan iyo dadda ah
sidoo kale warbixinta guddiga maamulka qaranka ee maaraynta abaaraha dalka Kenya ayaa lagu sheegay in dadaalo xoogan oo arrimahan wax looga qabanayo ay socdaan balse marba marka ka dambeysa ay helayaan kiisas ku aadan in dad badan xoolihii ay dhaqanayeen ay ku weynayaan abaarahan ismaamulada waqooyi bari Kenya ee ay Soomaalida degto ayaa ka mid ah meelaha laga soo sheegayo nolosha adag ee ay wajahayaan dadka ku nool dhulka miyiga ah ee fogfog waxaase la xusay guud ahaanba maamulada ay saameynta ku leeyihiin abaarahan inay kala yihiin Turkana, Mandera, Baringo, Wajir, Garissa, Marsabit iyo Tana River oo dadka degan ay yihiin xoolo dhaqato sidoo kale waxa kale oo jira ismaamulo aan ku ah beeraha oo ay ka mid yihiin Kitui Makueni, Kilifi iyo Waqooyiga Meru waalidiin badan ayaa la daala dhacaya nafaqad darri soo wajahday caruurtooda iyaga oo walwal ka muujinaya xaaladaha si caakiran hase ahaatee dawladda dhexe ayay ka codsanayaan in si degdeg ah caawinaad ay ula soo gaarto maslaxabo karhaaji radio kulmiye Nairobi wili waxaad degaysanaysaan warka habeen radio kulmiye war hadda soo dhacay aadmaha dhusamareeb ku saabsan wariyaha Axmed Saciid ayaa studio ay kula soo gaana Axmed Saciid Abdul hadda waxa qadka toos ugu jira wariyaha Maxamed Abdul Tooxo oo ku sugan magaalada dhusamareeb Tooxo wararkii ugu dambeeyay dhusamareeb waa maanta Axmed Saciid galabta maanta ilaa galabta shir ka socday xarunta injo ay ku sugnayeen hoganka Alsoona wal jamaa ayaa ila u dhawdo waxay ii sheegayeen in saddex hoggaamiye uu dhaxay shirkaasi Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan madaxa xukuumadda Galmudug Maal Maxamed Sheikh Xasan gudoomiyaha guddiga Alsoona wal jamaa iyo golaha fulinta Alsoona wal jamaa gudoomiyaha Sheikh Qaysar Cali Mira Al-Shaari waxaana si rasmi ah wariyiga soo gaaraya loo sheegay in hawlihii ka socday dhusamareeb ama dib u heshiisiinta ama hawlihii dowladnimada Maal Maxamed Sheikh Xasan faarax uu wakiishay Sheikh Qaysar Cali Mira Al-Shaari uu tanaasulay sida hadda war soo dhacay uu ii sheegayo jooga magaalada adlaynta ugu ballaaran ee dadka reer dhusamareebka ay hadal hayaan ayay ka mid noqotay tanaasulkaas ku yimid gudoomiyaha guud ee Alsoona wal jamaa Maal Maxamed Sheikh Xasan faarax iyadoo aan ogsoonahay in hoggaanka Alsoona wal jamaa iyo dowladda dhexe uu khilaaf ka dhex jiro oo shalay ay Alsoona sheegtay in heshiiska Alsoona iyo dowladda iyo galmudug uu burburay waa gartay marka macnaha taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ee amaanka magaaladaasi iyo gacan ku haynteeda iyo maamulka dhisidiisaba ay dowladdu la wareegtay oo halkaas ay ka baxeen ururkii Alsoona howlaha oo soo dhaca waxaa la wareegay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan ayaa dhusamareeb gacanta ku haya walow ciidamo kala duwan ay ku sugnaayeen dhusamareeb oo ka tirsanaa dowladda inkastoo ciidamadu ugu badnaa ee Alsoona ay lahayd ay dowladdu la wareegtay sidii la isugu dafada labada ciidanba ay hoggaan ciidan oo yaroo jiray oo hoggaanka Alsoona wal jamaa taageersanaa kaliya ay ku hareen laakiin intii ugu badnayd dowladda la wareegtay hoggaanka Alsoona wal jamaacana sidaas ay u wakiisheen gudoomiyaha golaha fulinta Alsoona wal jamaaca Sheikh Cabdisaaq Cali Mira Al-Shaari in howlihii dowladdu uu wado arrimaha magaalada dhusamareeb dowladda ay ka qabanaysana uu markaas ka gacan siiyo hadda waxaan ku suganahay meel ay la isugu imaan lahaa kulan hoggaanka Alsoona wal jamaa ay kula hadli lahaayeen bulshada dhusamareeb oo ay kaga jawaabi lahaayeen hadalkii wasiirka arrimaha gudaha xalow ka sheegay dhusamareeb laakiin way baaqatay arrintaasi oo bari 4 saac ayaa dib loo dhigay marka hadalkan macalin maxamuud ka soo baxay man war saxaafadeed ba min saciid warbaahinta la hadashay xaqiijis mas-uuliyiin ayaa ii xaqiijiyay Axmed Saciid oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug gaar ahaan baarlamaankii dambe ee Alsoona wal jamaa sidaas ayay ii xaqiijiyeen xogeyaha sheekha iyo sidoo kaleeto rag ku jira xarunta inji oo sheekha ka agdhow sidaas ayay ii sheegeen kadibna waxay ii sheegeen in warmartiya lasoo saari doono arrimahan looga hadli doono marka howluhu sidaas ayay ka jira howlaha ka socda dhusamareeb gaar ahaan xarunta inji oo Alsoona madaxdeeda ay ku sugan tahay wararka ka imaanaya caawa sidaas ayay sheegayaan aad iyo aad baad u mahadsantahay kaas wuxuu ahaa Cabdiweli wariyeena dhusamareeb wararka iyo barnaamijyada soo socda ee idaacadda kulmiye ayay ku maqli doonaan dhageystayaasha wixii warar ah ee kasoo kordhay aad aad u mahadsantahay Axmed Saciid hanti dhowraha guud ee dalka ayaa sheegay in qaar ka mid ah xafiisyada dowladda lagu tagay faro hantida qaranka Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaa inoo hayay
محمد محمود علي أفجو ينتظرها جودة قرن كمرو ما تهلا يكوري بعيه عقبها يقولا وسوه يحفز كيسة مدد وشقيني مثل أفجو يا شقين سنة كلا صور عفية بارين شن الوطن كم دا حفز إذا دولدا كوا وشن كم دا يهين كوا أماك قبل سن حفز إذا بارين أيكو شقين سن سمين وربحين حسابيات كسنة دولبا لقد دون يا حفز إذا دولدا مركل لقدر يبا حفز كحسابيها جودة قرن ك أنت وحقدر هذا الكيسة ينجران دوكمتيو عن شرعية سنين كاسو لجو قاتل عقف ربضن أرنت أنا إتهي mid xariir marsan dastuurka dalka iyo wiil baahnaanka maaliyadeed ee dalka laga doonayo sanadka la soo dhaafay 2018 waxaan baarnay 52 hay'adood oo 5 kamid ah ay ahaayeen kuwa amniga waxyaalihi aynu ka helnay baaristaas ayaa hadii aan soo koobo waxa ugu waaweynaa in hay'adaha la baaray aysan diyaarin warbixin xisaabaadka sanadka ah oo laga doonayo sida sharcigu qabo hay'ad walbaba inay diyaariso marka laga reebo xafiiska xisaabiyaha guud oo diyaariyay mid guud oo ka mataleysa hay'adaha ee dawladda dhamaantood maqnaanshaha sharci cusub oo ay leeyihiin hay'adaha amniga taas oo lid ku ah dastuurka ku meel gaarka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya heshiisyada la galay oo ay dawladdu gashay oo aan laga soo diiwaan gelin xafiiska hanti dhowrka guud taasoo iyadana lid ku ah shuruucda dalka dakhli lagu qabtay rasiidyo aan ahayn kuwii saxnaa ee xafiiska xisaabiyaha guud daabacay habraaca iibka oo aan la raacin maqnaanshaha siyaasadaha iyo habraaca maamulka hantida hay'adaha badankood oo aan lahayn baaraha gudaha sidoo kalena howlihii baarista gudaha aanan laga sameyn sababaha ay u baareen 22 kamid ah hay'adaha dawladda maadaama intaas ka badan yihiin ayuu ku sheegay mar la weydiiyey Mr. Afgooye in ay awoodahoodu ay halkaas gaarsiisan tahay balse ay balaarin doonaan muddooyinka soo socda hadalkan ayuu ku sheegay Maxamed Maxamuud Cali Afgooye hanti dhowraha guud ee qaranka shir u dhixiyay xafiisyada hanti dhowrka guud ee qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka jira kaas oo maanta soo xiray ra'iisul wasaaraha hoggaanka dalka Mahdi Maxamed Guleyda imin kan qodobada dibadda dhigaysteen boqoradda ingiriiska Elizabeth ayaa ansixisay codsi uga yimid ra'iisul wasaaraha cusub ee waddankaas Boris Johnson kaasoo ka dalbaday in hakad la geliyo howlaha baarlamaanka golaha ayaa la kala diri doonaa maalmo yar kadib markii ay xildhibaanada bishan September dib isugu soo laabtaan fasaxa ay ku maqan yihiin shaqada aqalka ayaa hakad ku jiri doonta ilaa iyo markii ay dhowr isbuuc oo kaliya ka harsan yihiin waqtiga kama dambeysta ah ee loo qabtay in Britain ay soo gaarto heshiiska uu ka baxayso midowga Europe waxa go'aankani ku saabsanaa shirka shaqaalaha baarlamaanka hirgeli doona inta u dhaxeysa 9 ilaa 12 bisha September waxaana ku egyahay bartamaha bisha October ee sanadkani Boris Johnson ayaa sheegay in khudbada boqoradda ay qabsoomi doonto markii dib loo hawlgeliyo baarlamaanka